أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إذا الكيم بمركز تؤد دوني دا دعالده دا كجوكتان ملكز تؤي حلق استيدين تهي وبرنامج كيني آت برنامج ديني آت كلا سعوتين أيرو تي في مانتا وحانو دافور دونا برنامج أنو مقع درني دوان وحانا سوقادون دونا حبين عصوب أو أنو كو دافور دونو سوغان عجايب آه أو أي دح عيقاكتو مرتي إيا أفمال نمو وحينو دافوري دونا قبيقا لماقع بحي براروغ براروغ وحاو يهي غورتا لعوريي إيا السببتا نو أسو غادان إنو وحا إنو مرتي آه أو مانتا إنو غادا ديگ دونا أبوان أو حادي أو آه قبيا حال أبور تاريخيحان لقان إيا داد يقان مودانا واد إمغلي سابان مالينا يا een kusto dawow een barnaamijka een haduu ilaahay yiraado aan ugu magac darnay een dawan oo aynu ku daafurayno een gabeega ajaayibka ah ee la magac baxay baraarug inta aanan kugu soo dhaweynin wax yar bal aararteeda aan bulshada Soomaaliyeed inta ay soo xamxamaneyso aan yar dul istaago run ahaantii gabeega ama suugaaleeda Soomaaliyeed marka laga hadlayo waa meelaha uu bud dhigawo ah sooyaalka iyo suugaanteena soo jiray qarniyo iyo qarniyo gabeegu waa meelaha laga dheehdo sooyaalka halka uu yaalo waa halka laga dheehdo bulshada Soomaaliyeed ee qarniyada iyo qarniyada badan isa soo maareenaysay oo isa soo agaasimaysay sida ay u nooleed dagaalkay taalay dagaaladii lagu riiqmay abaarihii dhacay qaabkii bulshada Soomaaliyeed ay u dulaameen meelaha laga dheehdo weeyaan suugaanta suugaanta suugaaleeda waxa kale oo yihiin dad dareen riman oo ka hadla tagtada ee tan taagan oo darasana nolosha iyo halka la higsanayo suugaantu waa wax aan laga gayoon oo mar waliba Soomaalida dib ugu hayaamiyo bariyo qarkood waxay ahaan jireen intaa kadib waxaan ku soo dhaweynayaa abwaanka qaaliga abwaan awxade mudana abwaan awxade ku soo dhawow su'aasha koobada ku weydiinay waxa weeyaan waa kuma abwaan awxade Sheikh Mahamud Sultan oo naraysi sunna tahay abwaan awxade waa hagaa kasoo aan mudane abwaan awxade aan madama aad tahay hal abuur inta badan curiya gabayada ay dhex eegagta suugaanta murtimaalka aan magaca awxade laftiisa maxaad kula baxday ma naanaysba mise waa magac xaga awowga ka yimid aniga ma ihi awxade laakiin waxaan kaga duwanahay walaalahay oo dhowr iyo tobana iyaga waxaa la yiraahdaa ilma awxade laakiin aniga waxaa la yiraahdaa awxade waaya waan gartay sidaas ayaa aan magaca wata waa magacii aabahay markaa waxaa awxade aan noqday markii aabahay geeriyooday dunida ka baxay waa hagaag waan gartay awxade waa qofkaasi waa hagaag waxaan u gudagelayaa si aan barnaamijkeena goos goos uga dhigno mudane awxade murtidan ama gabeygan baraarug maxaa idinku dhaliyay xaguu ka yimid yaa hindisihiisa lahaa muxuu ahaa muxuu ka hadlayaa adoo kusoo dhawaanaya darka gabeyga baraarug horta waxaan ahay anigu halkan ruta ka hadlayo abwaan baan ahay reer jabuuti ana hada reer jabuuti marka uu qofku abwaan yahay abwaanadu waa labo waa nin jecel abwaannimada oo la baxa magaca abwaan la yidhaa kariyana midho maxaan ku dhadaa anan gaadhsanayn heerka abwaanka qofna waa qof abwaan ah oo maxaan ku dhadaa magacii abwaannimada buuxiyey marka qofka abwaanka la yidhaahdo ama nin ha ahaado ama gabar ha noqdo wuxuu leeyahay dareen fara badan oo kulay una u kala socnayn ummadda Soomaalidu oonay micno u samaynaynin inuu Jabuuti joogo inuu xamar joogo inuu Gaarisa joogo inuu Jigjiga joogo inuu Hargeysa joogo aanay micno u kala samaynaynin oo dadku ay u siman yihiin marka suugaantiisuna goor kasta isa faraxsan buu la faraxsan yahay ama dadkiisa murugoosan buu la murugoosan yahay ama dadkiisa dayacan buu maxaan gudadaa garab booda yaa u leeyahay wax qabsada ama dadka wax qabsaday buu leeyahay bogaadinaya kolay waa suugaantayda farabadneed oo nuuc iskaga soo dhisinayd
muddo ku dhow maxaa ku dhahdaa 300 sanadoodna aan gabayada tirinayay oo yaraan baan ku bilaabay anugu gabayga. Markaan anugu gabiyey waxaan ahaa xaqiiqeen, markaan ka hadlayay 6 jir baan ahaa, laakiin gabayga aan xilligaa tiriyey dee gabay uu ahaa oo magagaca gabay buuna yahay, laakiin waxaa la garanayaa inuu gabay ciyaar yahay. Markaa suugaantii aan soo waday ayuunbuu yimiday xilligiisii gabayga la yidhaahda Baraarug, curuntiisana iyo maxyindiisihiisana anigaa lahaa abwaana ila wadaageen way jiraan wiilka ay naga dhaxayso silsilada la yidhaahda Baraarug. Waa hagaag. Haddaan mar kale kugu celiyo qaybta ama su-aasheeda labaad, gabaygu inta badan mar waxaa la yidhaahdaa waa hiddo keentay, marna waxaa la yidhaahdaa waa hawl keentay. Ma markaa arrimo taagan oo markaa oo aad dareemaysay oo aad la wadaagaysay bulshada Soomaaliyeed ayaa kugu dhaliyay, mise wax gaara ayaa jira? Orda qaab aan u tilmaamay baaba jira aniga sida gabaygu yimiday oo maxaana u yimaado oo laba jeer baan kala tilmaamay. Mar waxaan wax wada duubaynay idaacadda Jamhuuriyadda Jabuuti alwaan allahu naxariiso maxamed xaashi dhamac gaariye, marna waxaan wada duubaynay abwaan axmed saciid diriye afuriye iyo rag kare ayaan wax wada duubaynay. Marka labada jeer baa waxaa u sheegay maxaa ku dhahdaa sida uu gabaygu ku yimaaday iyo wuxuu ku yimiday. Marka taasi wuxuu odhanayaa gabaygu kolley waa hidde oo hiddaan u leeyahay anugu gabayga oo waalidiintayda soo gabiyeyey, laakiin dan Baraarug waxay keentay duruufta ka jirta waddanka iyo gobolka ku noolaa. Waa hagaag. Mar haddaad soo qaaday Jamhuuriyadda Jabuuti oo aan ku nooshahay magaalada caasimadda ee Jabuuti, waxaa lagu qabtay 30 sano soo dhaafay shirar badan oo dib u heshiisiineed ama loogu gogol xaarayay xalka ummadda Soomaaliyeed meesha ay joogtaba. Waxaad mar ka mid ahayd naadiga qalinleyda Soomaaliyeed. Ma jiraan gabayo aad isku wadaarateen halabuurradii Soomaaliyeed ee ka kala yimid dagaalada Soomaaliyeed, kuwaasoo ku qotomay xal u helidda arrimaha lagu calweeyo ee ka jira Soomaaliya? Waa badan yihiin, laakiin waxaaba laga yaabaa gabayada ugu doorroonba inaan anagu lahaa anigoona faana ahnay faaniga ahayn. Marka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle xafidahullah markii uu qaramada midoobay isagoo dhowr bilood uun madaxweynaha uu khudbadda ka jeediyey, dowladda meesha maanta taagan aas-aaskeegii uu ku bilaabayay ordaya shadii waxay ahayd gabayga. Marka hore waan xasidi jiray intaan sameeyo gabay aan qoro kolkii uu halkaa madaxweynuhu khudbadda ka jeedinayay ee qiirooday, ayaan gabay aan qoro ugu horreeyay Soomaali buuna ka hadlayay. Waana maasa dheer oo sima la yidhaahdo oo 300 bayt ka badan, wayna tusaaraya laga soo qaatay mooyaane anan cidii maxaan ku soo koobi karayn. Midda kale dee annaga halkan waxyaabo fara badan oo ka qayb geli jirnay baa jiro. Waxaan lahayn maxaa kudhaa tixmaal baan anagu lahayn sirta ereg way naga horeyso dad naga waaweyn baan ahaa. Tixmaal baan lahayn oy daadihiin jireen maxaa kudhadaa laba nin oo imikaba wada jooga, brofeser maxamed cabdilaahi riiraash iyo maxamed sheekh daahir xasan oo ahaa roolaay ku ragga qayb libaax ka qaatay tarbiyada gabayga loo tiriyo. Dee anagu idinkoganan idaacadda joogin gabayga waan tirin jirnay, laakiin waddada la marinayo ragga aadka noo tilmaamayay in naga waaya aragsan bay ahaayeen. Marka gabayadaasi aad bay ugu badan yihiin kuula tirin karayaba maayna dhowr 10 bay ka badan yihiinba. Marka hal tusaale ama hal tuduuc mad ka soo qaadi karaysaa gabayadaasi adigoo aad halabuurkeeda lahayd ee ka baxay idaacadda RTD ee Jabuuti? Lama tirin karo waxaa ka baxay gabayga la yidhaahdo barhan ku soo qaado iminka gabayga kolkol bara Afrika oo dhan noqda anigu oo Soomaaliga magaca Soomaali la dhaada dhaafa oona Afrika noqda baran ku soo qaada maasadii garasho uneriyo koobankaasiiyo bulshay yahay adduunyada ummadahan ka muuqda cidi kala abmaahee dhammaanahadan baa dhalay hayeeshee aqoontii ifka nolosha qitaalee lagu kara adkaadiyo aragtida ku kala tegey dayaxay badhaadeen badhna waxay aguugaan xidigaha agtooda badhna idanka fooxiyo faaruusi imi irbad may sameyn wareed inaguna abaadno danteena ilowna afrikaan hadaana ururkeena laga badi dad adduunka joogo daman lama ahaade marka hoos eegtan maxaa uunka kala diray baabuuristiiba bad loo yaxanayo sidaanan ay ahaadaan waa qurisilaahay maindhaa wax farshi aqliga farsamada inuu wax barabaar ka joogaan bad baridlayno adimada wax qaadee ka aradan lahaad kutabartooda eersada badhna ogaya cidimita loo ilaasha ayaakiya dadaalkana loo dhiga albaabada arrimahaas oda sulan ereyada sarbeebta inuu mar sidaa libi badhna waa isweydiin
أنا بارغ ماشان غير حين الإنسان كي قفل أمي دي سيدر الدور كما سيرين ونو غار الدولة كي قد تقع روري ربنا يلبي يلا فلو كان سهان إلى هاي ألف لولا الرعشو إبل كود كلا قد تقع مرة كتير أهيد الله أخرى أرساقا بس هو حكى أباء ما يستضم مرة بربا مرقا من أي بدنا ما يقاولي ما دمين كرا قريقا سوار أور بقولة دي لكن قبايا دا أول حكو جرا ما حاكونا ذا كي قاعد لي يدا قال الضررة يان الله شاكو جرو وهذا كاسو حاجة بقى أتوتر سي جود عن أضيق ومثل غارة أفريقيا بحدق يا قاسا وصل ككتشرة marka markii ay dhacday ama aad ogeyd dhibaatooyinka ka dhacay jamhuuriyadda Soomaaliya oo kale sidoo kale gabayaad ka tirisay urkutaalo iyo uruga xambaarsan guud ahaan dagaalka Soomaaliyeed kuwaasi hal tuduc ma nooga soo qaadi kartaa adigoo maadsan gabay dheer baan soo qaadayaa laakiin ha lagu dulqaato anigu rabkayga waxaan ku day isku dayay inaan dadajiyo dadaji maansada la odhan jiray jima ee lagu maxaa ku dhaa lagu furayayba maxaa ku dhaa shirkii carta maansada magaceed baa tiri maansada magaceed sima sima ka faalooda sima waxaan u yeedhay dadka waxa uu sintay dhibaatada uu sintay dhimashada uu sintay qaxay uu sintay urugada uu sintay dalan baabiga iyo baabay uu sintay maasada sima la yidhaahdo inaa ku soo qaado ayay jecelayaa diyaad ku dul qaadan karayso waa hagaag tuduc naga maqashi bal inta ugu muhiimsan oo hal tuduc naga maqashi si bulshada ay noola wadaagto jeclaado malaha uu isku siman yahay laakiin waxaan isku dayayaa bal inaan maxaa ku dhahdaa anigu aan dadajiyo inkastoo malaha hadii inkastoo malaha dadajintuna bulshada dhibi doonto haye soco waa hagaag anigunaan baa sifaaraha adduunyada u socotiyo surmaseetadeedaba saadaaliyo yidhi saw godobay surintaad martaba sabab qarsoon maaha saw nabaday saaydaad un sidato un maaha aniguna sidiisi waxaan saaka leeyahay inay nabaddu sahay iyo subag lagu qureeco sokor iyo xalaawiya malab iyo sabiib tahay maalintaa sibatee saacadday bukootana saxariirta baahida ilaa saama loo culo sahal lagu daweyn karin sicad baanu fahnay qofka saxarka qariyan ku qancay sidaas uu saxan ku tilmaanaysan uru ay fududaan saadka ugu reebiya miimka alifka sodhanaya laamku yaa lagu saxay afar ibir la saaro siinu la raacsho hana lagu sabootay horteeda waxaa sala ognaa adoo sayba bahaloo sibiciyo gumaysto nafta seejinayo subaxna walba gowraca diitana ka socoyo siday doonayeen iyo qaranimo la siiyo calan dheer la suriyo saddex midiba goor qabay laba hawl yaraan socoy midna beesha kale soo cisna moota lagu saar annagoo sinayno dadku kale sarreeyo isasee ku dheeraa waa sahala taa hore markaan saaka ibno sida lagu bedelay baa siigada ku qarisee siiyaalka muuqday maragyada saxiixa u sii daaya arago see tahay u daawada xisbigii sanada badan soomaalida xukun ma jiray nimankii saruuge dadka sidii ku dhaafshay suuq iyo baroon iyo biyan kaga sagootay siday maanta joogaan ummaddii la siriya sunta loo walaaqee sikingii la joogaba socda oo dagaalsaga saxab loogu tumi jiray sada lagu dabaashay saddex cunaa joogay nabad may ku seexdaan mise geeri socoto saacaddii la joogaba sada wiil la toogtay oo dhib baa saydayso sagxad baa la joogaa mise saan cadkii iyo soo ruuxiyo colaadii soomaalida dooshaday saxab baanu faanno magac loo simaaday midnima sugayna mise salab qabiilii adigaa sareen buu soo duray miso kiisa ujadiisa nebi aadam saree jannadii ka saara weli noo sujuudaa qasal dheer wixii dhacay sabab loo dulqaato suruux lagu dhameeyo sarba laga bogsanayo dusha laga sifeeye wuxuu siruuxu joogaa ilbahaadu sidatiyo seedii laf ururto dhiigga saydinayso ruuxa lagu siblanayay sambabadu gidaarada sida saanta gogoshaa dhulka uga sarreeyaan inay bacdadu sidan tahay arcadaynku siiye saynaha lilaaxiyo sibinada muraabuhu sicixii iyo ugaadhiyo adhi kuma safaado sidna mooday geele ummad loo sadqeeyuu sahal ugu qureecdaa sabaaxada mafogaatiyo simbiirada waxaa dhigay dhagarqaba simoono sumcaddiisu dhimato sakhraan iyo mid liito ku sabooray nabaddo suri la isku baadho sodoha la toogtiyo noloshooda sidan tahay waabu soo socdaa weli kan siyaasi baan ahay in ka badan sagaal sano nagu saasinaye sabiga iyo haweenkiya samafala diktoriyo suldaniyo aqooyahan intuu seexiyuu qaray ilkiisa seefta ku sadriiganayo soomaali gobosho aakhiray u socotee rajadeed sugaysaa miyaa ku kala gooyaa gabay usoo ku wadaa maayo maayo intaasay nagu filan maasha allah waa gabay ninkii la hordhigo xaqiiqdii waxa weeyaan uu bu'da iyo nolosha uu la daala dhacayo aad baad u maasantahay abwano waxaadhe runtii saan hore u sheegnay gabayadaada kuba laga gayoonayo maahan abwano waxaadhe waa ninka aad arkaysaan haddaynu isku sii dayno waxa weya tan iyo waaga waa beriga ama waaga inoo dilaacay abwano waxaadhe aad baad u mahadsantahay mana jeclayn maansadaasi qiimaha badan leh in aan kaa kala gooyo horaan ooga sii soconayna si barnaamijkeenna buddigiisa aynu u gaadhno adigoo mahadsan waxaan ku weydiinayaa su-aasha ugu dambaysa ee ah imise qof ayaad ku daadahaynaysaan ama aad silsiladda baraarug ku wadaan ama aad ku tihiin halbowlo dad halbowlahooda uu furan yahay oo doonaya inay ku habaan bulshada baraarug imise qof ayaad ku tihiin maansadan baraarug waxaan ku nahay saddexdan abwaan markii aan maansadan baraarug curinayay waxa aan hindisay
inaan sameeyo mansabaca waxqabashada oo bac xurufka xarafta ay ka kacaysina baa yahay saddexda abwaab ee hagaya saddexdoodana magac baa la yidhaa oonan magacyadoodu ahayn oo laakiin ay tilmaantii gabayga asiisinada ku hagaynaya ayaan u sameeyey oo aan ku dhawaaqay saddexda abwaan anigu waxaan isku tilmaamay abwaana waxaa dhahaan bishaar baan isku tilmaamay abwaan maxamuud cabdillaahi guureed geesir abwaanka la yidhahdana waxaan ku tilmaamay magaca la yidhahda bilaal magaca abwaanka saddexaad daawuud cabdillaahi diriya oo jirda loo yaqaanana waxaan ku magacaabay isagana bireeye marka saddexda abwaan ayay maansadu ka kooban tahay marka ninkii bilaabay iyo ninkii xidhayna aniga ayuu ahaa waa maansan tahay waan fahmay marka saddex qof ayaad ku daadahaynaysaan maansadan baraarug saddexdiinana mid walba wuxuu leeyahay magac uu ku matalayo waan saan u gartay maansada kolley dadka soomaaliyeed inta badan dadka way yaqaanaan luuqda ama qaabka ama qaafiyadda maansada ama gabayga u dhaco laakiin qaab masraxeed ayaad adigu iminka u samaysay oo qofka maansada markaasi doonayo in uu qaybtiisa la dhagaysto waxaad ku tilmaamtay ama aad u samayseen magac soo sidaa ma aha marka baraarug guud ahaan waxa ay baraarug ka hadlayso haddaad nala wadaagto ku soo dhawow waanda waxay baraarug waxay ka hadlaysaa horta ummadna markaad aragto iyadoo xilkeega gabsan waxaa saxa inaad baraarujiso ood adigu toosiso marka waxaan ka hadlayaa xaqiiqiyan markaan ka hadalo marka aan ku leeyahay anigu waxaan ahaa abwaan soomaaliyeed abwaan soomaaliyeed oo weliba balaa xuduuda suugaantaydu waxay soo martay muqdisho waxay soo martay xamar marka waxaa jirtay maxaa ku dhahdaa inaan lahaa markii maxaa ku dhahdaa etoobiya gumaysigii adkaa uu ka dhacay bulshadii gumaysuhu boholaha ku guri jiray baaqigii ka soo hadhay ma baraarugeen weli xornimadii ma baadheen markay beedka saareen boqornimo ma dooneen kuwoogii baxsiga tegay dulka dalkii ma ugu baaqeen ma bisaaday nabadii marka taasi baan soo dhaafay waxa haddana ay la martay hawsha in badan ila dhex socotay maxaa ku dhahdaa muqdisho iyo howlaheegii faraha badanaa jabuuti waxaan kaga kaaftoonsanaa horta xaqiiqiyan intaan anigu maxaa ku dhahdaa suugaanta aan u bareeray ee suugaanta badanaan dhex socdo jabuuti hogaan aad u qiimo badan bay leedahay wax laga calaacala ma laha markaasi suugaantan iminka aan baraaru kaga hadlaynay waxaan kaga hadlaynay gobolkan awdal oo baddiisa ay u baahan yihiin marka laga bilaabo magaalada saylac leedaha in laa dadka diri dhaba joogo ay u baahan yihiin oo maxaa ku dhahdaa dadka dhulkaa degaay halkaa ka bilaabanayaan ilaa halkaana ay soconayaan meeshuna ay aasan tahay anay qodan karaan waxaa kaloo jira ban aada u ballaaran oo xitaa bariis laga beeray oo nin loodhan jiray wasiirka beero somaliland faarax idmigeedoole loodhan jiray xitaa bariiska uu ka beeray oo ummadda tusay haddana ay ku u gaajoonayaan dadku waxaa kaloo jira oo la yidhahda inuu bankaasi batrool ka buuxo waa laga gaajaysan yahay isaga laftigiisa waxaa jira oo kale maxaa ku dhahdaa irab buuruhuasi ay yihiin buuraha ugu dheeman badan ee ugu daha badan oo baryo dhaweyd layna shiinaba iska faqaraya taana way ka qatan yihiin marka waxyaaba beeray leeyihiin basaatiin bay leeyihiin diaha buura maa ka soo daraa waxay soo galaan maxaa ku dhahdaa luqayay soo galaan dhulkaasoo dharina waa dooxii weyaan ummaddaa ku finaan lahayd iska daa dadka reer awdal iyo maxaa ku dhahdaa xitaa hareeraha iska daa ku soo dar maxaa ku dhahdaa jabuuti hargeysa ku saarto ummaddaasi way afbixi lahayn dhulkaasi hadday dadku dad baraarugsan oo wax beeranay yihiin marka taasi baa igu kicisay gabayga baraarug inaan dadka toosiyo oon gabay baraarug laydhaa u tirayo aad baad umaadsan tahay marka baraarug si aan u fahanno bulshadan u fahanto waa gabay bulshada ku kacaamaynaya inay waxqabsadaan ka faa'iidaystaan ilaahay waxa uu ku galladiya dhulkooga oo manafaca oo hadday noqoto dhul beereed waxaaba ka marakacayaga baraarug horta markay dadku dhegaystaan ayaa ay arki doonaan wuxuu leeyahay baraarug kaca kaca bulshada kaca buldhaho wacdaradhiga isbadabaadiyo shira bixiyo hantida hura u baclama waxqabashada baytara isdhigashada beegsada dhaqaalaha sidaas u hadlaya ahaa waa gabay ummadda waxtar iyo waxqabad ku baraarujinaya walaal waa sidaa wey aad iyo aad baad umaadsan tahay abwaan awxaade gabagabadii barnaamijka ayaanu soo gaarnay inta aanan bulshada usoo bandhigin gabaygaasi oo duuban maxaa talo iyo teelo iyo arrin bulshada kaa daawanaysa iro t v ee dunida dacaladeeda joogta ee soomaaliyeed ee kuwa gobolka intaba maxaad usoo jeedinaysaa saddex goodo baan usoo jeedin doonaa horta dadka maxaa ku dhahdaa soomaaliyeed iyo kuwa gobolka aan joogno horta waxaa ku jirtay gabay aan lahaa oo soomaalida kula hadlayay
dadka iyagoo runtaas ku indhiso taariikh hawada korkiinni cir ku rabisku haystaane idinkuna gelgelin hawan baad ku irdamaysaane maskaxdiinnu way hoobato mahamiyaysaane hareeraha ma u eegtaane waad garasho hoogteene qarniyaal halkii laga tegaad habatacaysaane marka samadada loo haajira hoose socota dadkayga waxaan odhan lahaa horta dadkayga waxaa idinka soo hadhay waxa la idhaahdo qabyaalad baa idinka soo hadhay qabyaalad dadku intay qabyaalad ka shaqaynayaanna qaraannimana ma gaaraan waxqabsina ma gaaraan waxaana wax lagu qabsadaa waa qof walba khibrada uu yaqaana inaa wax lagu siiyo oonan reer hebeelada meesha laga saaro marka waxaan odhan lahaa dadka isku wada taga dhammaantiin soomaali ahaan isku wada taga inta gobol la wada joogtaana isku wada tagto waxa la wada qabsado oo dhulka iyo baddu way idinku filan yihiin waxa lagala soo baxo idinku isku calool fadhiyo oo shaqsi qura isku ah oo hoggaanka qureed leedihiin aaminsan oo ka baxaya kolba madaxda ninka meesha la keeno inaad caydiisa ka dhigataan maxaa ku dhahdaa ee fadhi ku dirir iyo mijidiisa aad u furataan oo taa ka baxaya u kacaya xagga waxqabsashada iyo waxtarka maxaa ku dhahdaa soo noocinta adduunyada waxaa lagu keenay inaad wax ku soo kordhiso inaad qurays ku noqoto inaad wakiil ku noqoto qurays ku noqoto adduunyada laguma keenin marka bulshada waxaa loo odhan lahaa inta aad wadaagtaan waxqabadka isku tiirsataan mudaariba aad samaysaan midka xoolaha lihi mid xoogla u keeno adduunyada wax ka soo saaro wax kusoo kordhiyaan odhan lahaa intaasaan dardaaran u sheegi lahaa oo waa qodob qodobka labaad waxaan odhan lahaa bal waxaad u fiirsataan dadka hareerihiina ee 30 sannadood dowladoodu kor u sii socoto goorba soo gaaraysaan markaad idinku reer hebeel ka sheekaysaan midda saddexaad waxaan odhan lahaa ummaddu cadaalad ayay u baahan tahay oo ay uga baahan tahay weliba tin iyo cilib ka ugu sarreeya oo madaxweynaha iyo ka ugu hooseeya ee halka hoose dadka ku kala qaybqaybiyo oday dhaqameed laydhaa intaa u dhaxaysa cadaalad bay ummaddu uga wada baahan tahay qof waliba cadliga u qaadi karaa soo xambaro ummaddan dhex keeno intaasaan u sheegi lahaa walaal. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Abwaane Waxaadhe oo maanta marti noogu ahaa barnaamijka anagu magac darnay Dawan oo noqon doona barnaamij taxane ah. Waxaynu Dawan kusoo qaadan doonaa hal abuurada Soomaaliyeed, suugaantooda, waxaan kusoo qaadan doonaa sooyaalka iyo arrimaha la xiriira dhaqanka iyo hidaha ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijka Dawan maanta waxa aynu ku daafureynay maansan layaada Baraarug oo aad inta badan aad halkan iminka ka dhagaysanayseen qaybtaynoo harsana aan goordhow idin soo tabin doono. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanayay oo noogu marti ahaa Abwaane Waxaadhe oo ku sugan magaalada Jabuuti, jamhuuriyadda Jabuuti. Abwaane Waxaadhe, mahadee kaa gaadho, aad iyo aad ayaan kugu mahadcelinayaa. Waa hagaag. Intaa ayuu Abwaane Waxaadhe aan kuwan fasaxayaa. Waxaynu iminka u jeelannahay ama aan wax ka ogaanaynaa qayb ka mid ah gabayga Baraarug la baxay. Waka gabaygii Baraarug oo aynu yar dhagaysano oonu miidaan u yeelano waxa uu gabayga ka hadlayo si uu u anfaco bulshada Soomaaliyeed meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogto. Gabaygu sidoo abwaanka noo sheegay ka hordhici maayo wax badan ayuu xambaarsan yahay. Gabaygu saa horu sheegay wuxuu xambaarsan yahay wax waliba oo bulshada u jeel qabaan, haddii noqon lahayd tagtadii ama tataagan ama oo daraska inagu soo foole. Waka gabaygii Baraarug, halloo miidaan yeesho. bisinkii raxmaankee barakada lahaaye boqol tirada dhaafee barkada loo cuskanayaan ku bilaabay gabaygu baqariya cimraan iyo bare iyo ancaan baan bala kaga xijaabo shaydaan burburiyiyo bini aadmi xaasida logama baqaayo fure laba bogleeyiyo bayrbayr hor joogsada loo baajin maayo bilaash xayta guuxo u bislaanin hadalkiyo biri qaata caasi baraq jabini maayo bisaas gudaha joogiyo caran baadiyoobiyo tuka baadad go'aanoy bar adeegsadaaniyo bidanaada sheegtiyo garan waa isbiirsaday bundi yeeli maayo burjigiisu waa guul biwaye geestire kabaygan ballaysibay magacaanu bixiye bunka loogu dubayeen wanka buuran ugu qalay waa Baraarug nabadeed cabsi lama bariiqdo waxaa jira ma baalmaro mana baabiceeyo mala baalo xooftiyo bukaan jaarka kala dila bulaale ujeedadu waa baacid loo wado lala borota maayo
أساقود كبديو إنت بورد كاللغو روغي دح براها سيغدا موقت هاي بلالو بري إيري لهايين بقول تلاو ذاقو وقاس بلي لهايو مسكح بوحدا لغو حولي بريرها قدون شو دقن كوغا لوبوغي موقت هاي بلالو بقورتو يدي عدل بقشي هراتي دي بقنا قوية دي ولي بوقتي لما دايين لما دايين موقت هاي بلالو بوريو غاي غو دعي إنو بريغا واقيو برتمها هبينكي لحوي غو بلادون باحاديغا ايو بوغا هجرها قبا برر كوغو مغدو هبشادة برورتا يعيل بكاكيغا مدر حيغو بوغو ودنا حيغا بدح ديو حيدي دادو يبودان يبودان موقت هاي بلالو بدين نيقود نايده مراكيب تو بوحين بقر كامها سيني بري كافو غين با بعاد عيدا لغو فري موقت هاي بلالو بد حيلي غيغيو بانكي ديدا واريد ومدي كبير ريد ودي بارحو معرن موقت هاي بلالو تلكيني بلادنا برتنكي ستيوي دردو رضو برغان ايان بلشدي كنو ريد بري ايا قلبيت باي هرادو لبقورين موقت هاي بلالو baradii aqoonte kuman bhd iyo mastareedku buuxeen badi waa saluugo bangalooyin mooyiye nolol sooma birshaan anoon bari samaadkii bilaalow u murugoon u bixiya barbaartana wada ba'aanu jeexayn baahida carada taal sida looga bixi karo aan idiin bayaashe bacda dhigaha kala fura inkastuu barmuudiyo buur adag ka culus yahay waxaa dadu bareera bilaalow furaaye ambarwaaqo gaadhne buudiga ka sara kaca babashiyo cabsida dhiga barri waxaa la gudan karo boqol sana ha moodina wuxuu booje qayrkeen hays odhan ma bogan karo deesada la urursha waxay buuxin karayaan ha ka dhiganin buurqaaf toban borofaseero talada isku biirsha waxay bilo la tirin karo ku bildaamin karayaan bogdilaa ha moodina buuda nimanka dhaafee xidigaha barkoo degay bini aadmi weeyaan baxsadoo fogaadee idinkoon ka buubayn dhaqaalaha u borotama kaca kaca bulshoy kaca buldhaho wacdara dhiga isbadbaadiyoo shira bixiyoo hantida hura u ballama waxgabashada beegsada dhaqaalaha baydjara isdhigashada buudoo dekeda qoda badiyoo warshada fura hala bila dariiqyada inta beera falatiyo inta buurta dhaqatiyo inta baarcad wadatiyo inta deyla badhaliyo riyo baasan wadatee buuraha ku jiratiyo buuraha ku jiriitiyo inta diinta baratiyo baada saynis dhigatiyo inta biri migeyda ah biristiya rago idil isku biirsha garashada biiq biiq haduun jirin shicidkii baraarugi barkad kuma hungoobe inta baylka xidhataan buudiga ka sara kaca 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 bulshooy kaca jafa dahabka buuraha imiraalka kala baxa duuxyada biyaha quba bartamaha ku kala xidha ku butaacsha gololada badar iyo qudaar dhiga dibi baygu qariyiyo awurta bayda weynliyo wanka macasha bixiyiyo urgii wada baruuriyo ahminkii nan badaneed bilaash daawanaysaan badda dhaafiyo rara biic geeyo oo gada hanti lagu baraariyo ku bedela maguurjada intaad boorar qodataan badeecada la soo dega idinkoon cid boobayn baahina dareemayn bidix midig jaleecayn arrin baaqday tabanayn buuraama filanayn beledkiina aaminay baabuco ku ciilbaxa ku ciilbaxa. Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Abwaan Oxaade oo maanta inoogu marti ahaa barnaamijkeenna aan ugu magac darnay dawan oo noqon doona barnaamij musalsal ah ama qobana u yaal noqon doono. Baraarug waxa ay ka hadlaysaa in ummadda Soomaaliyeed ay isku tashadaan oo ay aayaha iyo noloshooda iyo mustaqbalka awlaadooda ay iyaga u sara kacaan. Abwaanku wuxuu yidhi kaca kaca oo bulshooda isku tashada ka faa'iidaysta khayraadka dhulka Soomaaliyeed dhexdangiiga ee saliid leh, ee macdin leh, ee kalluun leh, ee wax soo saar beereed leh, ee xoolo nool leh, intaa in laga faa'iidaysto. Intaa ayaanu barnaamijkeenii maanta dawan xubinteenna ugu magac darnay daahfurka gabayga Baraarug aynu ku soo afmeeri doonaa. Barnaamijkan wuxuu saan hor u sheegay noqon doona musalsal, waxaa soo geli doono labada qeyba kale ee labada abwaan ee kale oo inshaa allah iyagana aan idiin soo tabin doono bareerahooga
iyo noloshooda iyo qaabka iyo gabayga ay u tiriyeen iyo luuqdooda iyo waxa ay bulshada u soo tabiyeen. Barnaamijyadeenna aad ka dheehataan Airo TV waa barnaamijyo aan ugu talagalnay in aynu ku rimino maskaxda bulshada Soomaaliyeed, in bulshada Soomaaliyeed la tuso inay leeyihiin halabuur ama suugaan, sooyaal, caado, dhaqan, af guun ah inay leeyihiin. Waa barnaamijyo aan ugu talagalnay in ay ka dheehdaan ama ay ka faa'iidaan ardayda Soomaaliyeed oo ilaa heer jaamacadeed ah. Waa barnaamijyo aynu ugu talagalnay sidoo oo kale inay u noqdaan dhigaal ama wax meel u yaalla ama aan u weeleyno jiilasha iman doono. Waa barnaamijyo aynu dhaqaale badan ku bixinno, cid naga caawisan aysan jirin, balse aan diyaar u nahay in aan mar walba ummadda Soomaaliyeed u soo bandhigno waxa ka daahsoon ama aysan ogeyn. Barnaamijka inta aanan ka bixin, isku day inaad subscribe tiraahdo si aad u hesho macluumaad dheeri ah oo u jeel qabto. Ana waxaana idin qaadaa dhigayay anigoo ah Suxufi Abrone, ahna gudoomiyaha macadka cilmi baarista Carre Edeg. Waxaa barnaamijka qaybtiisa dambe isku soo duburiday ama isku soo hagaajiyey Injineer Gandhi. Barnaamijka mid lamida inta aan ku kulmayno, waxaanu idin kaga tegaynaa inaad subscribe tiraahdaan oo aad isku hilbadirirtaan oo qof walba sida abwaanka sheega gobolka uu joogo iyo dadka ay wax wadaagaan uu ku hilbadiriro, ku yatoqo, wax la qabsado himilada iyo horumarka ay wada hiigsadaan. Intaasaan idin kaga tegaynaa, waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.